haweeney ayaa oday lahayd shan sano ayuu qabay. Daariin ayaa la yidhaahda haweenadaas. Wax caruura umay dhalin. Waxay ku fikiraysay maalinka ay noqon doonto hooyo, ay ilmo yeelan doonto. ilaahay bay baryaysay, rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay weled saalixa u siiyo ayay baryaysay. In badan ayay ducaysan jirtay, ilaahu weled isii, ilaahu shan sano yaan ku baryayaa rabbiyow, weled isii, ilaahu weled isii, aad bay u ooyi jirtay. Waxay ku fikiri jirtay maalinka hooyo noqon doonto, ilmo yaal arki doonto, ayay ku fikiraysay. haweenaydii waxay is aragtay, isbeddel bay iska aragtay. caadadii baa ka joogsatay, iyadoo madax xanuunle is aragtay, waxay aragtay iyadoo isbeddeshay ayay is aragtay. dhakhtarkay tagtay way isbaadhay, odaygaa raacay. wuxuu dhakhtarkii u sheegay inay uur leedahay, way farxday. farxad shan sano sugays, farxad isqaadi kari weyday. dadkay guriga ugu sheegtay farxad, waa la isugu yimid farxad, ducaa la sameeyey, wiilkii ay sugaysay ayaa yimid oo dhashay. waxay u bixisay muxammed ayay u bixisay, laakiin wiilka waa lagu jeexay. aad bay ugu faraxday, wayna ku dhibaatootay jeexitaanka ilmaha lagu jeexay, ku dhibaatootay. odagayga waxay ka codsatay in ay uu qabto haweeney u shaqaysa, khaadimad iyo qabo uu qabtay. waxaa jiraysay islaam da ah oo faqiirada, oo miskiinada, oo guryaha u shaqaysa ayaa jiri jirtay. islaantii buu u keenay si ay ugu shaqayso. markay toddobaad u shaqaysay ayaa waxay ku tiri haweenaydii daarin bay ku tiri, islaam da aan ahay laakiin inan yar baa guriga ii joogta, anu aan dhalay, inantaasaan kuu keeni ha kuu shaqayso, anaana shaqada bari maalima la joogi, ayay ogoloobay tiri. waayahay bay tiri. sidii bay inanteedii yareed ba u keentay, inantii baa ay shaqada tusaysay. labaatan maalimood ayay u shaqaynaysay islaantuna ay ag taagnayd gabadheeda. tayar da'deedu 17 jir ayuu yahay, aad bay u qurux badantay. way soo labisan jirtay markay guriga imanayso, way soo qurxin jirtay, soo labisan jirtay markaas iman jirtay. daarin ba aragtay tayaro mar walba isa soo qurxisa, waxay ku tiraahday soo qurxin, way cabsanaysaa, odagayga u cabsanaysaa inay meesha fidna ka dhacdo. may buu ku yidhi, maxaa dhibaato ah, iyadoo foolxuma intay ku iman lahayd soo qurxisa dhibaato male, inay faliisiiso ayay doontay. waxay tiri, wuxuu ku yidhi, may afartanka dhammayso kadibna markaa iska faliisi, laakiin ha kuu shaqayso. tii yaray gurigay ka shaqaysaa waysa soo qurxisaa. 37 maalmood markay u shaqaysay ayaa gabadhii daariin, xumadii, xanuun dhiiggii, nifaaskii ayaa xumad ka qaaday, ay ku xanuunsatay. odaygeygii ayaa sida caadadiisa, si aan ahayn, ayuu subaxdii markuu soo baxo wuu iman jiray, uu wareysan jiray, sideed xalay ahayd, waa adigii xanuunsanaya, maxaad subax uu iska soo kacay, baabka muu ka baxay. way shakiday, maxaa dhacay bay tiri, talo muxuu ii soo mari waayey, uu baridin waayey. way shakiday. gabadhii shaqeeda ahayd ba u dhawaaqday. gabadhii ayaa maqli weyday, aad buu xanuunsanaysaa, way soo kacday, iyada raadinays, aqalkii bay dhexmarmartay, way ka weyday. qolkii ay seexanaysay ayay ka raadisay, way ka weyday. guriga xaggii mandaradda ahay bay u kacday. waxay aragtay qolkii odaygeygu uu seexanayeen, oo ay wada seexan jireen, oo dharkii hurdada xiran tahay uu hurido, lugta lugta du saartay. albaabkii furtay, waaba gabadhii oo naar, waa maxay bay tiri, waxaad samaysay? way ku qayliday, ma waxaad seexanaysaa gurigiigii, guriga odaygeygaad seexanaysa, oo dharkaygii baad xidhanaysaa, dharkii hurdada miyaad xidhan? waxay ku tiri, hadalkaaga u fiirso,
ha igu dambaabi. Gurigan anigaale ma ogid uu guursaday odaygu. In toddobaad laga joogaba caruusad baan ahay. Arrintiibaa meesha khilaaf baa ka yimid. Waa la isku qabtay meesha. Faafaad baa bilaabay dumarkii iyo xagash. Dhulkaa la isku ladi. Meeshii dagaal xoog laa ka dhacay. Kadibna ilmihii yaraa bay soo qaadatay Axmed mise Maxamed buu ahaa Maxamed way la soo dhaadhacday hoosay la joogtay. Odaygeygii baa yimid isagoo lalaya aawoguu yidhi waxay tidhi kor bay joogtaa uu dhawaaqay ummu Maxamed xaggee joogtaa albaabkiiba furay waaba iyada oo mayda oo caloosho jiifta oo dhiiga ka soo dareeray meel socdo uu dhawaaqay khadimadii baa soo oroday meeshii bay timid waxay tiri maxaa dhacay subxaanallah iyadoo fiican ayaan ka imid ha kori maa ku ori meesha ma kori karaysid laakiin way kortay xaggiibuu dhawaaq ku dhuftay akhiira waxay socotaba qisadii dadkii jaarkaa yimid dhakhtarkaa loola orday dhakhtarkii wuxuu sheegay inay dhimato albaabka fardada albaabka ayaa meeshii laga jeexay ka gashay nabarkuna uu furmay sidaasay ku dhimatay ninkii dhakhtarka ahaa baa waxa uu yidhi miyuuna qofin la joogin markaas maybuu yidhi wiilkayga yarma la joogin Maxamed waa qadar ilaahay baa la yidhi saasaa lagu aasay saddex maalmood kadib markii la aasay ayuu reerkoogii ayuu dhawaaqay gabadha xaaskiisan dhintay uu ogeysiiyey gabadhiina way dhimatay ekaalaya aabbaheed horeu dhintay ahayd hooyadeed iyo walaalkeed baa yimid waxay ku soo tashadeen inay wiilka yarna ay qaataan Maxamed ay korsadaan iyagu u soo dhaweeyey inantii shaaqiyadda ahayd meesha taagan magaceegana Jamaalaad baa la yidhaahdaa meesha joogta ayaa aragtay islaantu waxay ku tiri odayay ku tiri gabadhani waa ayo Abu Maxamedow waa ayo gabadhani waxay uu ku yidhi innaha zawjati waa haweenaydaydii daarin iyadoo oon nool baan guursaday gabadhan masaasaa bay tiri haa way shakiday markaa waxay tiri gabadhaydii yaa dilay see u dhimatay waan ka shakisanay habkaad igu sheegtay inay u dhimatay gabadhan may joogtay haa gabadha waan qabay laakiin lamay joogin maalinkaas qadar allah dushee fuushee baabka jeedhay naburkaasaa ku furmay gabadhi yareed bay eegtay caruusadii jiliidka ahayd waxay tiri Maxamedow i dhegayso idaa kaanat alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq xaqiiqadu hadday ka qarsoonaatay makhluuqan ay ka qarsoon tahay xaqiiqadu falan takhtafi can alkhaaliq ilaaha khaaliqa ah ka qarsoonaani mayso weligaa ilow dembigan mow umala la iska iloobay laakiin ilaahay iloobi maayo waa ku daba socon arrintaasi ogow abu Maxamed uma aabayeelin arrintaas waxa uu yidhi kullu insaanin yaakhudu nasiiba qof walba nasiibkiisu qaadan way dhimatay nasiib abu Maxamed waxa uu doonay inuu sharaab iyo ushro uu iska diido islaantii way xanaaqsan tahay waxay tiri ilmahan korsanayna annaga kaxaysanayna waayahay buu yidhi waxa uu ku yidhi bishii walba masruuf kan keeni may bay tiri annaga korsanayna adeerkii ayaa wiilka qaaday way baxeen haweenaydii shaaqiyadda ahayd Jamaalaad la odhanayay gurigii viilada ahaa ayay ku nimcaysataa oo ku dhex noosh marna dushay tagtaa marna hoos nolol fiican ayay ku noosh faqirnimadii way ka raysatay xaalkeygu wanaagsanaaday sanad kala soo maray si wanaagsan sanad kala soo maray si wanaagsan caruur bay u dhashay sideed weyn iyo saddex hablood ayay u dhashay waa imise 11 bay u dhashay maalin walba qurux baa u biiraysay
iskana baahad faqiirada oon waxba haysan nimcad bay soo gashay. Laakiin dembigu ma yara, ilaahay addoonkiisa waa u kaadiya, markuu qabtana kama siibto. iyada oo nimcad baa ku nool ayaa odaygeyga waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan soo yara dalxiisno in yar, hawadaan soo yara bedelaynaa, magaalo kale nageeyaan soo yara dalxiisno. waayahay buu yidhi, baabuur buu ku qaaday weyn, iyada iyo caruurteedii oo dhan 11-kiiba isagaana ku waday. baabuurkii baa la qalimay gebigood, waxaa ka badbaaday iyada iyo wiilkeygii weynaa ee curadka ahaa, bes intii kale way ku dhinteen. iyadii lafta dhabarka ayaa jabtay, wiilkeygiina iyo gacanta iyo meeluu ka jabay, laakiin waa iska fayooga. markii ay soo miyirsatay ayaa waxay ogaatay in caruurteedii inankaas uu ka nool yahay, 10-kii kale inay dhinteen ayay ogaatay. iyadiina waxaa ku dhacay dhinac baa baktiyey, baaralisiya baa ku dhacay. 3 sano ayay dhakhtarkii ku jirtay, wiilkaygii 2 bilood buu ku jiray oo kasoo baxay. noloshiiba hadda ku culusaatay, waa la bilaabay, dembigii waa bilaabay. waxay ku socotaa waa kursi yaa lagu wadaa, dadka laga lixaad kale kursiga ay raacaan ay ku fadhiistaan ayay ku socotaa. wiilkeegii ayay ku tiri, ii kaale dhakhtarkan ka soo baxe eh. baabuur buu soo kaxaystay, isagana wadada markuu soo socdo baabuurkii la rugmaday, isaguna wadadu kusoo dhintay. wax u yimaada way weyday, waa keligeed, laakiin lacag baa leedahay, la soco. dhakhtarkii ayaa reerkoogii bay raadiyeen, aabaheed iyo walaalkeed baa yimid si ay u qaataan. waxaa yimid muxamed, maad garanaysaan muxamed waa wiilkii oo odagaygu u dhalay, ayaa yimid si dhaxalkii aabihii wax uga qaato. waxaa la socotay mucaydi, ayaa la socotay islaantii dhashay daariin, gabadhii meeshay soo taagan tahay waxay tiri, markay islaantii aragtay ayay xasuusatay inay dembi gashay. waxay ku tiri, habar yar, maad xasuusanaysaa hadalkaagii aad igu tiri, ida alxaqiiqatu ikhtafat can almakhluuq, xaqiiqadu hadday ka qarsoon tahay makhluuqa, dadka ay ka qarsoon tahay, ilaaha khaaliqa kama qarsoono maxasoonta. haabay tiri, waxay tiri, saamixni, ana alatii qataltu daariin, gabadhaadii daariin anigaa dilay, isaamax, ilaahay waa kan ii qabtay, caruurtaydii oo dhan waan waayey, anigana waa ka dhabarka la iga jabiyey, nolosha qadhaadh baan ku noolahay, isaamax. islaantii way ooyday, waxa ay tiri, ilaahay nolol xun ha kugu noolaysiiyo, aakhirana ha kugu cadaabo. waxa ay tiri, odagaygii waan waayey, awlaadaydii waan waayey, shabaabnimadaydii iyo caafimaadkaygii waan waayey, in yarum isaamax. islaantii iyadoo cadhaysan oo ooyeysa ayay ka baxday. jamaalaad xaggii bay reerkoogii la joogtay, aabaheed baa dhintay, walaalkeed ayaa u hadhay, lacagtii yaraydee soo dhaxashayna isagaa ka qaatay, khamru ku cabbay, wuu ku zinaystay, isagiina akhiiran si xun buu dhintay. jaarka ayaa lacag u soo ururin jiray, sadaqad baa la siin jiray. jamaalaad keligeed ayay ku nooleyd maqsin yar oo cidhiidhiya, cidlay ku dhimatay. waxaa lagu gartay dhimashadeedii, maydkeegii ayaa meesha ku qurmay, markaasay jaarkii uriyeen maydkii.